أسرق سلاح كسوق هذا تونا هم بليو يو بقاعدين عن أطر إنه شعب كا سومالي لان إيه مدحوينها سومالي لان وقصود ويجي قبل ذا بريك سومالي لان سد الله ياب كله عادو كان حسي سد الله كا ودور كم مدحوينها سومالي لان وح الله دور تي بقول كي با سيدت الأوكي قبل دي حزب كا وقصود سكية إيه وطني دورشدا إيو عد كلوك البدية مو هاي العد سميسا إسلام الكاسنة مو هاي وحلو بوبي لكن وحكم وقتا سيدا انت انتي كده بيسيت هدو بس انا دود مدحوينا هشوف كل لوقو ايو اسلام الكاسنة لوقو ورور سيي هاي ادت كي توتا غير سيي هاي تاز واحي موجينا يسا انا اللي بكع لي سي دونيس دا صور نقشدا مركلة مدحوينا هسومال لان يمر سدحات با سيدا لغا ودور قبل مدحوينا هسومال الا وحو درهات كان ببحي مقال دار كيسا ايه دو او قبل كستاحل قود اهام بس بلارن لوقو سو دوويي مقالو يكيسا كلي قديسان دار برق ابدال بربرا ايو الا ايو مقالة الشيخ تاسو او آن ددوينا هاير ايو وين اوضي ايو اسلان لو خلا حالين اسلامر كاسنا سبلانا لوغو سو دوويي مدحوينا ها سومالي لان هال كاسنا على مدى سومالي لان ايو كوا حسبو ايو كل مية با قرباها لغال ولاي مدحوينا ها سومالي لان او آن واحد باتا كبقين اسلامر كاسنا ددكي سلح سعودة او آن اي كد عين ولي قارة دا افريكا مدحوينها تونكا وين اسكا يالا اي عمر قيل لي ايان دتكيسا سيدا سؤول نحمري كرين مقالة جبوتي اكليا حسن شيخ الله شيخو انو سومالي حكومو ايان اسا قنا مقالة دي سيدا نحمري كرين شان كيلومترو اكليا افريكا دا كلا ايا كدران يوروب تلا شيخا ايا كدران مع مرايكان مدعي كرتو مدحوينا سيدا نساق نحسو عدد دتكا اسلامر كاسينا بطركا ايو عيارا هيدا نقاميدكا مربلة تمتا تاس واحد مجنة ساكل سوني دا وكا قبا شعب كيسا إيا شعب كوبا كل سوني كا قبا مدحوينها إذا مدى إلا لدى سومالي لان أيا إيا قوة هوشو دا سيك تحدير لأوة تهدنا أنكا قبانا يندتكو دا شعال مدحوينها إنا إسكو سود وذان إسلامر كاسينا أي سور رضا لقلان أما إلا تلتان با مدحوينها سومالي لو حاسل لياب لي لوغو سود ويا مقالة دا أقوين باريقا سومالي لان إبرعو أهنا عاسمت كحيانتك لباد سومالي لان مقالة مدح دلباد وقدت كبلانا لبريقا سومالي لان إبرعو تاسو او سي ليا ابلو او ملقا شرفات للاقا قهور يميد قويتا لو نقول بيي مقالة دا وين اي مقالة دا برعو اي قبل كتوك نير مقالة دا برعو كو سوران نهل كان سومالي لان احنا نهل كي لقا نواقعي حر لماذا سومالي لان سقاشن يكوب دي سمر كاسينا ولي سيدتا ان اي تهي هرمود كا قبل دا بريقا سومالي لان اي لقا حكومة قرن لماذا سومالي لان ayaa maanta si aan loo kala hadin ugu soo dareeray soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland yar iyo weyn madaxweynaha Soomaaliland laftiisa ayaan filayn in sida loogu soo dhaweyn doono sida uu qudbadiisa ku sheegay oo uu sheegay waxa la soo dhaweyn ka badan ee maqaranimada ayaa la soo dhaweynayaa mise aniga madaxweynaha oo ah astaanta qaranka ta ugu sarreysa ayaa si ballaadhan oo mugla loogu soo dhaweeyay magaaladaasi Burco waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aniguna u jeedinayaa gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco sida ballaadhan ee ay cadawga uga nixiyeen cadawga gudaha ee Soomaaliland oo waayadanba dadka propaganda aan jirin ku jahwareerinaya iyo in madaxweynaha laga dareeray iyo in xisbiga kulmiye laga baxay taas waxa ay beenisay afka jufa kaga dhufatay toddobaadka kadib markii madaxweynuhu safarka uu ku tagay gobollada bariga kuna soo mari doono gobollada kale galbeedka Soomaaliland haddaba taasi waxay afka jufa kaga dhufatay lacabkii gudaha ee ka naxayay quruxda madaxweynaha quruxda qaranka iyo soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland iyo sida loo rabo waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliland fariin cad u diray dunida oo uu sheegay in uu xukuumad dalkiisa islamarkaasina sidaas u dhex socdo bogcad kasta oo looga baahdo adduunka xidhiir kasta adduunka looga baahdana ay qasab tahay in lagala xidhiidho madaxweynaha Soomaaliland iyo inta uu xukumo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dadweynaha gobolka Togdheer maalin dhaweyd waxaan ka hadlay wasiirka daakhiliga Soomaaliland maxamed kaahin oo awood ballaaran kula gobolka Togdheer in uu saameyn ku yeeshay samarkaasina ka soo dhex muuqdo sida la og yahay madaxweynaha waxa uu ka mid ahaa waftigiisa waxaanay ka muuqataa awoodda taageeradiisa tagista wasiirka daakhiliga iyo wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Suul Maxamed labada wasiir oo ah wasiirada ugu siyaasadda iyo toonka ballaaran ee xukuumadda madaxweyne Biixe wasiirka kale oo iyaguna halkaasi tagay way jireen iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood aan halkaas ku hambalyeynayno
dadka oo haysta maxamed kaaynan magaalada hargeysa ku haysta ma yahayn adab darro siyaasadeed waxaysa ahayd ismuujin siyaasadeed sida maanta ka muuqata magaalada burco madaxweynaha Soomaaliland shacabka reer burco iyo wasiirada iyo dadkooda soo dhaweeyay waxaan leeyahay waxaad ka naxisteen cadawgii gudaha iyo kii dibadda waxaan leeyahay hambalyo hambalyo aadan abdi ciidle radio halgan hargeysa